walaalo siciido may caawis ee lacagta siiyo waxaas ma layga bixinayaayo hadda adoo cidna igu dar cidna igu jeen walaal malaysiinaya oo micnaha ma kuu soo diraya caddeyntii wadata mise walaalo lama caawin karo waad iga fara laabateen haddaad iga fara laabatiin walaal waan iga tegaya ma fahanti laakiin haddaad dir ilaahay uga caawinaysaa walaalo caawimaad baan anigu lacag lagu siin mayo duca qabto cunuga siciido walaal anaga dhawaala لا هوي في أفرح أنه أنا في ما دقيسنا ده أنا ما قلت ولا عنو جرات أبتيسة عنو ما نبي لهاي كابض يا الله يرفع ده عمال خلا حرته قيادة أنا قلت تدنا يك حوا حنا يسمى من أنت كبدنا هنا ما حد يسنا نوشة سلمى ورت ما مغلق قبل أن واحد تدين بين أنا كاتب بالوري حتى لو بحني ما يقبل بحني عنو جرات يا عنو بالبحني وتمام اسمه ما هو أنا ولا horta waxaa la yidhi oo soomaalida ku maamaadaa nin baa hani kun u talisay anigu dalka jarmalka ayaan joogaa hal aan fahmi lahay baa jirta inta aan u tagin gabadhan iyo sida loola dhaqmayo sida loola hadlayo iyo ummadda ilaahay oo dhan ay isfahmi laayihiin mid aan fahmi lahay ba waxay tahay anigu dalka jarmalkan joogaa 50,000 ayay gabadhani tiraahdaa mar kastaba waa la ii haystaa oo looyarkaa doonaya 50,000 ayaan anigu aan kulley aan fahmi lahay cid iga jahli tiri kartaa haddii ay jirto oo meesha joogtaana waxaan jeclaan lahaa inay bal iiga soo jawaabaan oo ay arrinta ii soo sheegaan 50,000 anigu looyarada aan jarmalka ku aqaano lacag 50,000 aha yani way yar tahay kiiska uu ku baxayay yani kiisaska ugu faraha badan lacag 50,000 ma gaadhaan sida anigu aan ogaay ma sheegin anigu qofkii inuu dambi weyn u galay qof kriminaal ah oo dad dilay oo hanti ay ku baxayso oo barnaamijyo fara badan ma sheegin aniga laakiin kiis noocan oo kale ah iyo 50,000 yani way isu ka yaraha qaban laadahay kulle aniga waana ogaan doonaa wax yar kadib baan kulle aan live soo galaya midda kale ee aan la yaabanahay waxay tahay gabadha dadkii oo dhan bay isfahmi laayeen yani hodan cabdiraxmaan bay isfahmi waayeen nalka gabadh la yidhahdo isfahmi waayeen mid yaasmiin iyo wax noocaas la yidhahdo ingiriiska joogta ayay isfahmi waayeen waxa weeyaan hadda dhalinyaradan ay isfahmi laayihiin gabadhan maxaa iyada gaar ku ahaa yani ma iyada dadka oo sensibalka ahaa ma iyada danteeda aana garanaynin ma iyada si khaldan wax u doonaysa ma iyada xoog iyo awood wax ku doonaysa inta aan la gaarinba anigu waxa aan ka ogahay jarmalka iyo arrintan iyo qaabka aan waqti yar bay aniga igu qaadanaysaa in arrinkan aan gabi ahaanba soo ogaadaba inay gabadhu been sheegayso waan ka xumaa erayga inaan isticmaalo iyo in waxaan arrintani arrin jirta ay tahay waqti yar bay igu qaadanaysaa laakiin marka qaarkood waxaa la yidhahdaa khayr afali sharba kuma yimaadeen marka midda anigu aan fahmi lahay waxay tahay gabadhan waay baa sidan loogu bahdilayaa dad ay la dhalatay miyayna jirin dad ka naxayaa miyayna jirin